حمام كعداله دي بلشد او باهن تهي يا اه ان قرصور وافيا اي هشو كاسوكو ان كغار وحيابها اي بلشد اسكو هيستو وحا مغالده جيجي اي ميل بدن او كميد دي ان كسومالده اد او بدن بلشد اسكو قبسنيس دولكا حلقاسو اي كدعيان مرك قار ان اي بلشد قيبهده كلا دوون غعمها سولتغان مدشن وحا لوغ دودا يا سيدي اركاسي وح لوغ قبلها يدو اي قيب كيهين هياده عدالده بوليسك يا سيدو قله محكمده قباسو ايغو دغيسن يا دود علميد كان قيبنا كا hadda maxkamaduhu kalmadan soo qaadano waa roo sidaa loo sheegay iyo waxa kala xukumaya laakiin marka ay markii wax kala xukumayaan maadaama ay sharciiga ay tahay in la ilaaliyo waa in iska ilaa xadii taxadaran boqol iyo labaatan boos badan isku qabsadeen waa meel qorshahayihii magaalada u yaallo boqol iyo labaatankii qoob maxkamad magaalada ku taala waxay xukuntay inay lixdan la dhaho qolo qaato lixdan la dhahdo qolo qaato dhulkaasna waa dhul qorshahaadihii magaalada uu gaaray oo kala cad wey waxba lagu soo weydiinay maamulka magaalada iyo cidda khusays marka wada shaqaynta hay-adaha waa in dowladda waa inay hagaajiyo markaan innaga iyo bulshadu isgaadhno waa xalka ugu muhiimsan ee ay dowladdu ku dhaqaaqi karta ama qorsho dowladeed uu ku fuli karo wey hantida ay dowladdu leedahay ku faanta waa maxay waa shacab wey marka shacabkii waa inaan ka leexino oo aan ka shubno dhinaca qalano aan waddadii sharciga ahayd aan barno oon tusno wey innagoo sharcigiiba dadkii shacabka ahaa tusin haddaan nidhaahno wixii samee oo garo ma aha qofka waxaad la xisaabtami kartaa markaad wax u sheegtay maxkamadaha ayaa iyaguna ku andacoonayay in aanan la dhaqan gelinin ama ra-ay soo saaraan taasoo ay ka mid tahay dhul ay dad isku haysteen oo la kala saaray maxkamaduna ay kala xukuntay inaanu sidii la rabin u dhaqan gelin waana dhibaatada ay wajahayaan maxkamaduhu sida uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda guud ee deegaanka soomaalida inta badan amarada ka baxa maxkamadaha ee maamul magaalooyinka taga ee ku saabsan go-aamada dhulka dadku ay helaan waxaa laga yaabaa inaanay hore loo aqbalin dabcan laga yaaba in shaqooyinka ku badan ay yihiin laakiin haddii uu amar maxkamad ka baxo in la fuliyo go-aan haddii uu ka baxo in la fuliyo iminka caqabadaha nahasti waxaa jira go-aamo aan soo saarnay oo ay maxkamaduhu soo saarin oo dad lagu kala garsooray oo laamihii aan rabnay inay naga garab siiyaan fulinta arrinkan oo ay ugu horreeyeen maamul magaalooyinka uu gaabab ka jiro din maxkamadiiyo go-aan gaadha waxaan isku bedelaa oday dhaqameed dadkii go-aanka laga gaaray iyo dadkii loo gaaray intaasugu yarna annagu dhexdhexaadina sababtoo ah maxkamadda go-aan markay gaadho waa inay gudbisa maamulkii magaalada iyo booliska iyo hay-adii fulinta haddii aan sidii loo qaadin oo ay gaab ka jiro waa caqabado gaar oo arrimaha dhulka la xidhiira gaar ahaan marka inaynu ka maamul magaalo ahaan ka hay-ad garsoor ahaan ka booliis ahaan ka xafiiska horumarinta ahaan arrimaha inaynu ka xoojino oo arrimaha iyo go-aamada maxkamaduhu ay sidooda u maraan waa muhiim waana laga maarmaan annagoo ka garsoor ahaan iyo ka maxkamad ahaan waxaan diyaar u nahay dadkeenna khilaafaadka dhex mara hab cadaaladeed inaanugu garsoorno go-aan cadaaladeed inay helaan khayraadada kooban ee deegaanka hordaga ku yahay dhulka kamida dhulku inuu dadkeenna carqalad iyo isku hor imaad ka abuuro annagu ma rabno kaalintaydan waan ka qaadanaynaa inagoo caqabadahaasi eegayna ama u fiirsanayna waxaan ku rajaynaa inaan xal keeni doono siyaad heer sare telefishinka c b a jigjiga hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga soomaalilan